بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا دولايت كما قالت مقدشو اغار سينكا وحا عيدمدا امني كوغوليستين ان غاري والحاها بوحا قرحا لغسو بوحيي لوغو تلقلينو مدى سوماليد لغو باب ايو لغو غوليستي ان غانتا لغو صورديكو تاني وحي كتميد كو مركي محوها عيدمدا امنيكو اي بريهان حاسلين تا مقالة مقدشو كوذين دمان ميل والبو باورت الباريين اللي أتكيي وحاد عدي إن محوها عدو اسكوديي إن اسكوديي إنو ورحي قرحي دي بداها كاكينا سوغيليو تينا مركي اللي أتكيي مدو كو يتوان عشاء أي عيدم كده بسعودين أي بابور كاس كرات جوغين كدبنا لغو قوليستي مانتا إن محوها مركي اوغادين إن لدبت جوغو غاريق لسواقبتي سيدو كلا gaari kale isna waxa jiray siin ku qarxay maalmo ka hor isagana muddo ayaa lagu raad joogay maanta waxa maraysa in ciidanka iyo shacabku iskaashanaya ay muxuu ahaa ka hortagaan dhibaato far badan oo shacabkan loo geysan laha waxa aad ugu mahadcelinayna ciidanka howlgalka iyo xasilinta caasimada oo runtii adkeeyay amniga shacabka Soomaaliyeedna si fursad ay nolol maalmeedkooda ku adeegtaan. Sidoo kale waxaa mahad leh shacabka Soomaalida oo in muddo la shaqeynayay ciidanka oo la'aantood aysan suurtagal noqoteen in guulahan iyo horumarkan isdaba joog ah la gaaro. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ciidanka geesiyaasha ah oo runtii qaraxaas isaga sidaad uga ka aragtaanba waa mid loogu talagalay in boqolaal qof lagu lahay. Runtii meesha ay maraysa waa meeshaas mana loo dulqaadan karo. Ciidankana howlgalkoodii iyo muxuu ahaa sirdoonkoodii iyo dabagalka inta waa wadiyaan waxaana jira dad fara badan oo lagu daba joogo shacabkana dhowaan waxaan u soo bandhigi doonaa dadkaas iyaga ah. Baabuur qarax kasoo buuxiyeen iyo ciidanka laamaha amniga dowlad federaalka ay fashiliyeen baabuurkaasoo kamerada loo baabuurka loo yaqaanada ah baabuurka loo yaqaana ah waxaana looga hortagay aqbaaraadka ciidanka laamaha amniga dowlad federaalka ee helaan ayaa looga hortagay baabuurkaas ayaga asaga ah ciidanka la wareegay qaraxina ka furay waana la soo bandhigayaa media waa soo madhigayna duulaha raali ka noqdo waa gartay gaariga ninkiisa watay aaway walaal markuu ay ogaadeen in akhbaarta ay dowladda heshay ama laamaha amniga ay heleen ayuu naftiisa halligihii naftiisa inuu ku halligii rabo shacabka Soomaaliyeed meeshaas uu kaga baxsaday oo meeshaas uu dhigay baakin uu dhigay baabuurkii ciidankana way ilaalin lahaayeen in muddo baabuurkaas akhbaartiisa way hayeen laakiin asagoo la soo gaarin meeshaas uu kaga degay baabuurka baakimintuu dhigay uu kaga degay ma garab